430 ما مقشة ها تليا واكو مقلا لبديني بولس ما جوجتان labada yadiba waanu joognaa barxadii waanu taaganay taliye ka waran meesha wax dhimasho ama dhaawac ma jiraan taliye wax qasaaray ma jiro wax dhimashiina ma jiro wax dhaawacina ma jiro labada darawal oo kaliya ayaa isku xanaaqay labadiiba waanu dajinay mid walba gaarigiisa baan dhex fadhiisinay nin walbana khaladku lahaa waanu u sheegnay taliye shaqo waxaan kaamirada sawiraya muuqaal shaqo waxaan diyaar taliye sida ugu dhaqsaha badanna wadada waanu u furaynaa aad iyo aad baad u maasantay taliye marka kamaradani shacabkana danbay u tahay walaal oo shacabku waxay ka badbaadayaan laba baabuur baa isjiiray labadii baabuur ay isjiray baan soo dhex taagay anigu bilaa kamarada okay mid baa bafaadmo oo aniga reerkayga ah hadda waa kii khaladka galay ee wadada istobta ka soo booday ee gaarigan highwayda haystay ku soo booday ee ninkan gaarigiisii oo jadiida ka baabiyay ee khaladka lahaa ayaa waa landheere markaanu imaado xulay warin hebelow war waa ku tuurayay $600 abiyo sahan cirka mari anu maanta wareysi la yeelan doona samafale macallin jaamac oo inta badan oo ah qareeme arrimaha bulshada ka shaqeeya tababarada ugu horeyn waxaan kaga mahadcelinaynaa wareysigan siiso iyo sidaad waqtiga qaaliga noogu soo hudho ugu horeyn ku soo dhawow garoweeye telefishinka dalsan soo dhawow walaal waan dhawahay barakallahu fiik waana ku faraxsanahay maanta inaan garowe joogo oo TV-ga dalsan TV maanta aan aad u jeclay wariyaashooda aad ka mid tahay aan maanta hor fadhiyo mahadnaq ballaaran baan idiin soo jeedinayaa waana ku faraxsanahay kulankeenan khaasatan adigoo ah wariye xaaji ciise iyo dabcan kameramaanka maxamed weylo aad iyo aad baan idiin salaamaya aad baa u mahadsan tahay bal waxaad soo gaadhay magaalada garowe caasimadda puntland bal sidee lagugu soo dhaweeyey magaalada garowe soo galitaankaagii ها والله هذه أد بعض ما صنتهاي رنتي سي أنا نفيلين أي اللي يسودويه إلى مدار كلا جسوا بلابو ماركان كسوا قليو حق قيمته في أي بيد اللي جسوا قليه ما شاء الله شعب يوم مرحبا وحنا نكفيلين أيان كلا كل ما أنتي أنشوفي جروي أو سودوين أدو هيرس الرئيسة أي اللي يسودويه magaalada garowe caasimadda puntland bal imisa ayaad joogtay halkan aad ku sugan tahay magaalada garowe caasimadda puntland walaal waxaan soo galay 4 bishan ayaan soo galay shanaad I think so inay maantana ay tahay 9 marka adigu 10 days ayaan joogaa samafale dad badan nacaana tahay dad badan way ku garanayaan bal ujeedka aad magaalada garowe ee caasimadu ah puntland ujeedka socdaalkaagu bal faafahin ka bixi ha walaal socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa waxaan ahay nin samafala ah oo inta badan samafalka ka shaqeeya barnaamijkan aan sidaana waa uun barnaamij ku saabsan xirfadaha macnihii ku saabsan saddex qodobba ugu waaweyn barnaamijkan aan sido qodobka koobaad wuxuu noqonayaa dadamiska oo aan ku soo shaqeeyay oo dadkeenu inta badan qurbaha jooga way yaryihiin Soomaalida wax dadamiska ka shaqeeya maba galaan shaqooyinka ay necab yihiin buu kamid yahay laakiin anigu Sacuudigana waan kaga soo shaqeeyay xaggan qurbahana waan kaga soo shaqeeyay marka barnaamijka dadamiska waan wadaa sidii looga hortagi lahaa dabkan dhalanaya iyo sidii loo badbaadin lahaa maartay meheradaha waaweyn hadiya jeer gubta iyo sidii dabka loo difaaco sida looga hortago adigu arrimo badan oo ku saabsan tababaro badan oo ku saabsan dadamiska ayaan doonayay inaan bixiyo oo waxaad arkaysaa meherad uu nin dhex fadhiyo oo dakhliga lacagta u taala ay $1,500 tahay haddana isagoo indhihiisa shana ay hortiisa ku gubanayso oo uu dabadeedna waxna laga yaabaa in haduu $250 gelin lahaa oo qalaba
inaanu maanta hantida intaa leeyahay ka gubateen marka wacyigelin ku saabsan fara badan iyo tababaro ku saabsan demiska waan wadaa kow talabaadeen wadaana waxa weeye maadaama aan gaadiidka ka shaqayn jiray waligeyba iyo traafikada iyo saynka iyo calaamadaha wadooyinka macallin aan ahaa Yurubta dhiga iyagana traafikada la soo shaqeeyay aan iyadana sidii wadooyinka oo kale loogu sameyn lahaa speed limited waxa loo yaqaan ama xadeynta sarcada baabuurta ku socoto calaamadaha sida loo dhigayo sida shilalka looga hortago sida traafikada xataa loo tababarayo loo qalabaynayo iyagoo hab casri ku qalabaysan kamaradii iyo nidaamkoodii iyo wuxuudii oo dhan adigu xaqana qaybta gaadiidkana waan waday qaybta saddexaad oo ah sidii dhalinyarada wasaaraddu dishay wada tahriibaya geega Soomaaliyeed waxa waxay ku shaqaystaan aan haysan yani indhaha yani qofka hadaan xirfad lahayn wuu indhalaaye sidii aan barnaamij aan ugu sameyn lahayn skills oo ay ku shaqaystaan oo maaragtay ay iyaga xataa haweenka qayb haweenka baa jirta sidii haweenka xataa xirfad loogu sameyn lahaa iyo qaybiinamadaba saddexda program baa igu weynaa inkastoo laba kamid oo soo bandhigay ilaa hadda traafikada iyo demiska oo qaybta kale waana aan soo bandhigin wali marka saddexda arrimood oo muhiimsan ayaan waday oo islaha Puntland kaga qayb qaado kadibna waxaan rabay inaan khaatimo u dhaafo kadibna aan Muqdisho ku noqdo kadibna halka ka dhoofo samafale dad badan way ku xiran yihiin waxay la socdaan waxa qabato in dad aad ka timi qurbaha waxa ay dad badan maankooda ku soo dadagaysa bal sabafaluhu barnaamijkan uu wado وبرنامج وكسو قاتي مشروع وربو إن أو كذا فائدته إن أو أمسين مشروع سو قاتي بلدك أركتي ذا قبا أما أمسن حد في العنساء والله سؤال شيء يقول هذا قرط إنك تشوابه ويدو خصيب سؤال ما يلو البوالي ويديني سؤال وي هاي ستا سؤال ما دام برنامج كأنت بحديث ولا تيوضه de cadaanka iyo dadkaana dadaan la soo shaqayn jiray dadkii tababariye macallimiinteedii la wada garanay waxay dad badan aaminsan yihiin inaan dakhli badan ku soo qaatay oo maaragtay aan lacag ku cunayo ayaa la aaminsan yahay laakiin carabtu waxay tiraahdaa bisaraaxa raaxa runtu waa aad bay u fiican tahay walaal qof shilin igu siinaya iyo qof aan qandaraas kaga soo qaatay midna ma jiro maadaama nin samafalaahay waxaan ku bixinayaa لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ومعناه هذا تهي يعني إن أنا نقول عندنا كجدوني مايو إن يجي مهد عليس لكن وحي عن برتي إن أنا عرورتي ذوك لا يهلكم كنول حبلها يجوك لا كنول إن ماذا يذوك لا كنول هو يذوك لا كنول أباها يذوك لا كنول وحنا مسنا هي أقول لان توا افتين لان مركان مثل المرة مركان كنا ذوك لا سويدن وكله ayaa macallimadii markay noo sheekeynaysa waxna baraysa waxay tiri xirfad la'aan darteed ayaa waxa jirtay Sweden waqti 100 sano ka hor 150 sano meelaha samana laga joogay ilaa 160 sano ayaa waxaanu u tahriibnay bay tiri inaanu Mareykan tagno u doonano xirfado hada xirfado kale inaan soo barano marka saddex group bay noqdeen Swedishkii tahriibay badaha barigaana dooyahan casriga ma jirin ee mashiinadan saaran yihiin ee nimcadani dooyo dabaylo wadaan iyo dooyo looxyo lagu waday ka haysteen saddex group bay noqdeen groupadaanu ku dhimanay tiri oo ku dhamaanay hada cilmi bay doonanayaan ogo waa Scandinavia maanta waa dalka ugu taajirsan Yurub qolobaday ku dhamaadeen oo dooyi baa la dagay qolona markay Mareykankii tageen ay wax ka barteen bay iska dageen ay ku gurgursadeen qoladii saddexaad oo dadkooda ku xisaabtamaysa soo noqotay aqoontay Mareykanka soo barteen bay dalkii galiyeen ka macnaheedu anigoo macallimadaydii ka taxqaadanaya barigii xirfado badan baan bartay inaan dadkayga wixii aan aqaan ku soo kordhiyo oo waliba hab digital oo hab yani casri oo European system aan wax ku baro anoo qalabkii wax lagu barayay systemkii iyo wixii oo dhan haya yani ayaan ku talagalkaygu yahay marka ujeedadu waxa weeye cilmigii maan doonaya inaan dalkayga geliyo markaan su'aasha u dambaysa soo noqdo kelmadda aan ku soo xidhayna waxa weeye رسول كريم محمد صلى الله عليه وسلم وحيدي ذور العلم والعلم قدونتا سوالة لنا يا أصحابي يدي دتك وقت كانوا لا يومدي سيدي والعلم قدونتا دور العلم حتى لو يكون أرض الصين وحتى عداد تشينا الصين تشينا لو رنشري الوضع العربي فصحى ورتشينا وتقو علم قدونتا
marka anigu cilmigii iminkaan Yurub ku soo baranay ayaanu dalkaygii kula soo noqonay hay'adina ma caawinayso cidii igama dambayso aniga waliba waad iga arkay qalabkaygii sita projectorkii gidaarka lagu tuurayaan sita programyadii baan sita ilaahay dartii baan wada muddada aan fasaxa haysto ayaan doonayaa inaan dad badan wax taro walaal meel laakiin maanta aan ku xidhanay iyo hay'adaan ku xidhanay midna ma jirto ugu dambeyn waxaad ummadda u cadaysay barnaamijkan uu yahay barnaamijkaas samafal ku qabanayso bal fariinta u dirayso mas'uuliyiinta kala duwan iyo cid kasta oo ka garabsiin kara in barnaamijkan ku gaaro dadkii loogu talagalay ka faa'iideystayaashii bal maxay tahay fariinta aad dirayso sudow walaal horta fariintan diraya waxay tahay horta marka koobaad hadaan 10 days baan joogay warbixin ka bixiyo 9 cisho baraay 10 markiiba hawshan waa la galay waxa markii arinta qaybta trafficada hadaan 3 u kala saaro horta programka dhalinyarada xirfadaha uu sameeyay wali ma soo bandhigin oo labadan arrimood baan isiri marka ay dhaqaaqaan kadib taa kalena ay ku xigsi qaybta xirfaduhuna waa qaybta ugu badan ee dadka anfacaysa dhalinyarada bilaa camalka iyo hablahaba iyo inamadaba ka caawinaysa inay skill salaan haddaba labadan markaan soo noqday tii trafficada ku horeynaya tii trafficada walaal waxa ku guuleysanay in aan la iigeeyo taliyaha ciidanka booliska ee Puntland muumin baa la yiraahdaa muumin waa la iigeeyay si qiimo badan buu qaabilay qalabkii iyo wixii aan sidii iyo kamaradii iyo wixii baan tusay uu nala qaatay barnaamijka kadibna wuxuu ii diray trafficada oo ay arintaydu gaar u khuseysiyada qaybta gaadiidka dabcan taliyihii trafficada isagana laftiisa oo Afrika la yiraahdo nin aad u qiimo badana isaguna halkana uu igu soo boqday hoteelkan deganahay mar walba telefoonkaanu ka wada xiriirnaa isaguna waan wada hadlay waxa kale oo isaguna ila soo xiriiray isaguna taliyaha dedemiska ayaa isaguna ila soo xiriiray khayr Allah si isaguna isaga laftiisuna wuxuu ballan qaaday inuu muxuu ahaa barnaamijkan uu Puntland ka hirgeliyo markaan ku soo koobo processki wad garanaysaa walaal wax waliba daqiiqad kuma dhamaadaan processka meel fiican ayuu labada dhanba noo maraya hawshana waanu ku guda jirnaa waxaan rajaynayaa inaan bilaabi doono dhawaan tababarka trafficada iyo sidii qalabayntoodii iyo systemkoodii iyo muxuu ahaa hawlahooda aanu dhawaan bilaabi doono iyo dabcan sidii aanu dabka iyo gubashada iyo waxaan iyo dabka iyagana qaybtan kale ee demiskana aanu hawshooda aanu u gali lahayn labadaba imika processkeedii baa noo socda meel fiican bay noo marayaan walow waqtigu aad garanayso qof gurba ka yimi oo anigu jeclaan lahaa bisraaxada inaan horaba u bilaabo haddana ilaa hadda xaqii madaxdii waxa weeyaan waa la conform gareynaya halkan baa kulub laga saxiixaya wad garanaysaa wixii degdeg kuma dhamaanayaan marka meel fiican bay walaal wax noo maraya waxaan rajaynayaa inaan kamira dhalino insha Allah oo dhawaan bilowno inaanu trafficadii tababarno wadooyinkii ismi limitirkii sameeyno calaamadii waxaan ku kordhinayno waxa qaybta waxa ku jira iyaguna qayb kale oo labada dhanba ku jiri doono ah security iyo safety-ga oo ah matalan oo kale waxaan loo yaqaano first aid qofku markuu wadnuhu istaago qofku markuu suuxo qofku markuu qalal ku dhaco qofku sida loola tacaalo dunida oo maqal iyo muuqaal oo aan doonaynay inaanu trafficada iyo qolada demiska iyo dhan walba xataa ifan hadaan iskuulada barayfadada loo leeyahay dhalinyarada badan ku jiraan caruuraha kale 18 markay gaaraan waa loo bilaabaa first aid-ka waa la baraa iskuulada qaarkood lagu sii baraa laakiin naga caruurteena waxba looma dhigo